soo qabto oo guryahooda laga soo qabto gawaaridooda laga soo dejiyo oo qofba meel lagu dilo la soo qaado miina lagu qarciyo waxaan rabnaa maanta meedkeen oo filinjiyeer ugu jiraa ilaa iyo hadeertaan in wax nala hadlo xalay ilaa iyo hadeertaana c a d isbitaal madiina aan ka dan wareegeen xal waxaa la gaarsiiyey heer wariyayaasha annaga war naga duubaa in la ceebsado dibadda isbitaal digfeed ee magaalada muqdisho waxa isoo bax ballaaran ka dhigay helada 7 qof oo ay dileen ciidamada amison qaybta ka howlgasha shabeellaha hoose kadib markii uu dagaal dhex maray ciidamada amison gaar ahaan kuwa uganda iyo xarakada al-shabaab ehelada dadka la laaya ayaa ku eedeeyey ciidamada uganda inay si bareer u dileen 7 qof ehelada dadka la laaya ayaa ku eedeeyey ciidamada amison inay si bareer u dileen 7 qof oo dhammaantood ay sheegeen inay ahaayeen dad rayda oo aan waxba galabsan eheladu waxay sheegeen inaan la aasi doonin maydadka inta cadaalad ay ka helayaan maydadka 7-da ayaa hadda lagu hayaa qaboojiyaha isbitaal digfeed iyadoo xalan baaris lagu sameeyey xarunta dambi baarista ee magaalada muqdisho qaar ka mid a qoysaska dadka looga laayay shabeellaha hoose ayaa u sheegay warbaahinta inay maydadka aan la aasi doonin tan iyo inta cadaalad ay ka helayaan waxaan cabashakanahay amison haddaanaha gobolka shabeellada hoose hasuuq ba'an iyo dhibaato badan noo geysatay nana laysay unaan dhammaanaba oon qariib u nahay oo wax yarba muga naga soo heri rabaan ayay taagan tahay waxaan rabnaa arrinkaas dowladda soomaaliya iyo inta dhegandhegaysayso dhan oo islaama inay arrinkaas wax ka qabato haddayna ka qabanna waxaan annagu isku barogaraamaynaa isuna sheegaynaa haddaan nahay shacabka ku nool aan beeraaley ahaado xoolaalays ahaado gobolka shabeellada hoos inaan iska celinno oon shantayna iyo sharcigaba waxaan iska celinno dad beeraley ah oo wax soo saar ah ee beertooda falanaya ayaa lagu xasuuqay oo ku jiro milkiilihii beerta markaas kadib ayaa maydka in meel laysugu keenay ayaa miino lagu qarxiyey taasu waxa weeye bini aadamnimadu waa ka baxsan tahay marka waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ra-iisul wasaaraha madaxweynaha iyo ciddii qusaysa inay arrintaas wax ka qabtaan marka hore waxaan leenahay innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun ilaahay ha u naxariisto intii shalay ku dhimatay gacanta ka caqdaran intaa dabadeed waxaan rabnaa inaan sheegno dhacdadaani ugu maaha ha u daraato 4 sano oo hadda xukuumadda joogta ay dalka ka talinaysay iyo intii dheerayd waa markii 10-aad ay dhacdo tani waxay uga duwan tahay waxay isku beddeshay xasuuq in dad shacaba inta la soo qabto oo guryahooda laga soo qabto gawaaridooda laga soo dejiyo oo qofba meel lagu dilo la soo qaado miina lagu qarciyo waxaan rabnaa maanta meedkeen oo filinjiyeer ugu jiraa ilaa iyo hadeertaan in wax nala hadlo xalay ilaa iyo hadeertaana c a d isbitaal madiina aan ka dan wareegeen xal waxaa la gaarsiiyey heer wariyayaasha annaga war naga duubaa in la ceebsado oo la bursado taasna waxaa sabab u ah dowladda soomaaliya dowladda soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay nagala soo garbaxdo meedkaasna ma duuganayno iyadoona nagala soo garbixin waxaan halka isugu nimid oon ka soo baxnay dadkii shalay lagu xasuuqay shacabkii shalay lagu xasuuqay gobolka shabeellada hoose ee la soo qaaday ee firinjiteerka ku jiraan isugu nimid waxaan cambaaraynaynaa ciddii falkaas gashay oo sida la sheegay ay ahayd ciidamada ajnebiga ah oo dalka jooga iyadoo uu ka mamnuucayo sharciga adduunka iyo sharciga dalku waxaa sidoo kale aan dowrki ku habboonay gudan dowladda dadka shacabka ah mas-uulka ka ah oo ku gabood fashay inay dadkaas ku baxdo iyo xaaladdii ka dhacday waxaa halka jooga communitygii ama jaaliyaddii ama shacabkii degganaay gobolka shabeellada hoose ee dhibaatada xasuuqa loo geystay xubnihii mas-uuliyiinta beerayda ka ahaay iyagoo caddayn doona waxa ay sheegteen amison inay been iyo kidib ahayd oy dad shacab ahoo la yaqaano oo magaaladan deggan xaggana deggan beerahana mas-uul ka ahoo la yaqaano ay ahaayeen muuse maxamuud jiiso star t v muqdisho hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.